kulanti waxaan wanaagsan daawadeyaal ku soo dhawaaday wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada xilligan ku daawada taabaramajureedkana waxa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyay meedadka xubnaha ka tirsan saraakiisha Soomaaliland oo lagu dul dhaantay inay u dulaadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool meedadka iyo sidoo kale baqtiga saraakiisha ugu sareeya ee maleeshiyaadka oo soo agaasimay ee hoggaamiyaha macanka ee Soomaaliland Colonel Muuse Biix Cabdi lagu dul dhaantay inay waxan kula wadaagi doono xubnaha ugu dambeeyay habqanka ان ملاشيات كا SNM امي كادا تنكتا قايبا كميدا دولايات كان مغالا دا بو هودلاي قبل كا ان توق دار واحان كلو داك دونا حقر دارا دا يوكسو باحا يوصدو كلا ورر كلا دوان او اسخلاف سنو كا يمانا يال كاسي حقيو او قدن بي سو مالا لان قدهان بو واحان باعسنا ميسا قبل دا سولو سيدو كلا سراغي او لبا عين وقفا فاسنا وكسو باحا يدقالا دا يوقدن بي كادا عال كاسي يوصدو كلا ورر كلا دوان او اسخلاف سنو كسو باحا يوصدو كلا برام دوريات كان كيغا بغا دولتا qodobada kale waxa ka mid noqonaya xildhibaanada mucaaradka qeylanaanayay ka soo saaray arintii maanta ay ku dhaqaaqeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale kuwa aqalka sare ee baarlamaanka dalka xasan gurguurte maxayad fadhiixada iyo sidoo kale caabta maanta uu kala kulmay madanayaasha golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka dalka maxayseed warka culus uu ka soo saaray doorashada Soomaaliland xogo kala duwan oo ka soo baxay sidoo kale kuulo wadaagi doona waxa uu gudbiyay dalab culus iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya si toos ayuu aqbalay isla markaana waxaa hadda laga cabsi qabaa in xilka laga xayubiyo guud ahaanba xukunka hoggaaminaya xasan gurguurta ayaan kula wadaagi doonaa sidoo kale qodobada kale aad warkana kaga bogan doonto waxa ka mid noqonaya gaasimada warfaafinta filo Soomaaliya oo is casiray xasan gurguurta isaga oo sheeganaya inuu dalka Soomaaliya hoggaamiyo waxa uu kala xalin waayay laba wiil oo walaalaha isla markaana adeeryaal uu yahay waa uu adeer u yahay kuwaas oo isku heesa xukunka ugu sareysa ee filo Soomaaliya garaana qaybta warfaafinta maxay ahayd caqabada labadii bilowda la soo dhaafayga raagaadisay in qaybta warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya xogo kala duwan oo ka soo baxaya sidoo kale barnaamijyadkan ee imikada tan ku faaqidi doona halkan waa shabkada warbaahineed ee libaaxyada geeska daawada nagu soo biiray oo ka mid ah saaxiibada lagu xiray muqaalka la galay share garow la sii wadaaga saaxiibta aragtayna qaybta falada nagu rab waxa kuma santay daawashada la socodka wararka aad iyo jeer halkan waxa kugu soo gudbi doona wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka kulkay dhacay waa hagaag waxaan ku bilaabayaa faafayno kala duwan ayaa ka soo baxaya saacadaha soo dhaafay dagaal qaraar oo ka dhacay qayb ka mid ah gobolada Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo waliba qayb ka mid ah deegaanada in waa deegaanka Boo Hoodle gobolka Cayn halkaas oo isku farasareen milishiyad ka tirsan kooxda Soomaali diidka SNM iyo sidoo kale ciidamada in difaaca deegaanka SSC loo yaqaan ee Balaarte halkaas dagaal qaraar ayaa ka dhacay waxaana la isku farasaray si aad ah ogowday la soo sheegtay argagixisada SNM-na waxa loo dhigay cashare la meeloobaan deegaanno iyo sidoo kale fariisimo kala duwan ayaa laga wareegay meedadka sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashada ayaa tirabeel noqotay waxana laga saaray inta badan deegaanno badan oo halkaas ka tirsan habqankooda ayaa la dhaashay halkaas iyadoo meedadka ugu badnaa ay kaga cararay halkaas milishiyaadka SNM uu gaamiyo kornoolka macanka gaay Soomaaliland uu gaamiyo imey kada tan ee Muuse Biix Cabdi halkaasii waxa la sheegay in meedadka iyo sidoo kale dhaawacyada ugu badnaa ay kaga carareen kuwaas oo u dhashay beesha Habar Jacla isla markaana halkaasii loogu dhigay cashare la meeloobaana oo dib u soo xasuusan doonaan gudaha milishiyadka SNM ay u hoggaamiyo Colonel Muuse Biix Cabdi sabaxnimada hore ee saaka ilaa iyo maanta tadada waxa la sheegay in duleedka magaalada Laascaanood la keenay meedadka ugu badnaa oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliland kuwaas oo isaga carareen gudahaanba in jabhada in nabad diidka waa Soomaali diidka SNM taasi oo cashare la meeloobaana loo dhigay isla markaana lagu qasbay inay gudahaanba isaga cararto deegaanadaasi halkaas inay gudahaanba si toos ah u wareegaan ciidamada xaq-dareerka SSC ciidamada SSC ayaa si toos ah u wareegay goobaha kala duwan ee ay ku sugnayeen milishiyadka nafla cariga ee soo abaabulay Colonel Muuse Biix Cabdi waxana imi kada tan halkaas ka socota howlgallo kala duwan oo sifeena laguna bartilmaameedsanayo ama lagu aruurinayo meedadka iyo sidoo kale dhaawacyada ay ka carareen jabada SNM uu gaaminayo Colonel Muuse Biix Cabdi saraakiisha lagu dilay ayaa la sheegay inuu ku jiraan taliyo guutooyin taliyo ururo iyo sidoo kale taliyo unugyo kamida milishiyaadka uu soo abaabulay Colonel Muuse Biix Cabdi qaybtoodu waxa la sheeganayeen gaashaanlayaal halka qaar kale leh iyo sareeyo guuto sidoo kale qaarkood ayaa waxay yihiin in darajada kabtano iyo sidoo kale kornelo dhammaantoodna waxa ku halaagsameen gacanta ciidamada xaq-dareerka SSC qaatum kuwaas oo gudahaantooda dhulka ku daray isla markaana u dhigay cashare la meeloobaan oo dib u xusuusan doonaan gudahaanba milishiyaadka SNM uu gaamiyo Colonel Muuse Biix Cabdi
wixii ka dhacay jimcada la soo dhaafay halkaas ayaa lagu tilmaamid kamida waxyaabaha ugu saadaalinta qurxanaa isla markaana sidoo kale si toosa in banaanka uu keenay in guud ahaan ba 10 la meeloobana loo dhigay milishiyadka is waa milishiyadka SNM oo gaamiyo Koronel Muuse Bii Cabdi kuwaas oo imikada tan wajaya xaalada sodon iyo dhowr sano ciidanka ee dhisanayay ba guudaantooda cagta lagu diray waliba wax qeyra laba sano wali waxa la socotaan daawadayaal warkeena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Gurguurte oo qodobada xasaasi ah ka jeediyay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday arrimo ku aadan doorashada madaxtinimo ee maamulka Soomaaliland Xasan Gurguurte ayaa bogaadiyay doorashada dadweyne ee ka dhacay Sargeysa waxaana uu ku tilmaamay inay san ahayn tii ugu horeysay ee ka dhacday halkaasi waxaan bogaadinayaa walaalaha Soomaaliland oo maalmo gudahood aan u dareeri doona doorasho dadweyne taasi oo aanan ahayn markii koowaad iyo markii labaad ayuu yiri sidoo kale waxa uu sii raaciyay waxaan rajaynayaa in nabad iyo sidoo kale guud lagu soo dhamaato ama aanay u horseedin ama ay u horseeddo deganaansho iyo sidoo kale dimuqraadiyad dhinaca kale madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaaladii dhexmaray SSC iyo sidoo kale Soomaaliland isagoo ku baaqay in laga fiirsado colaadda dambe oo dhacda halkaasi ama halkaasi ka dhacda mar kale in walwal waxaa lagu soo kordhiyay maalmihii u dambeeyay fifaalaha colaadeed ee ka soo muuqday meelo ka mid ah deegaanada Soomaaliland iyo Khartoum kuwaas oo aanan aboonin inay soo socdaan iyo markii la yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagoo si kulul uga hadlay arrintaasi hadalkan ayaa ku soo hadayay iyadoo 13ka bisha November la filayo in Soomaaliland ay ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulkaasi waxaana hadda socday ololaha doorashooyinka u dhaxaya hoggaanka xisbiyada kulmiye u cidiyo sidoo kale in xisbiga in wadani oo kan ugu aqlabiyadda xoogan in markii la eego sida ay wax ku socdaan doorashada Soomaaliland Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hortagay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana dalab cusub u gudbiyay in baarlamaanka maadaama dalku ku jiro xaalad caakiran oo adag ugu horreyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada aqal la wadaagay go'aannada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran gaar ahaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka dastuurimaha doorashada dimuqraadiyadana ka fogaayo khudbadiisa ku yiri Xasan Gurguurte isagoo sharaaxaad ka bixinayay sida ay ku suurtageli karto doorasho toosa ayaa madaxweynuhu waxa uu qiray in dalka oo dhan aysan ka dhici karin balse xilligaan ay qaateen ama ay u qaadayaan in tallaabadii horeysa si dadweynaha ay inta heli karto fursad ay u codeeyaan ma rajaynayno in 20 milyan ee Soomaalida ay codeyso safarkan haddana soo haya laakiin safarka 1000 kilomitir loo aadayo waxa uu ka bilowdaa tallaabadii ugu horeysa ee doorasho qof iyo cod ah 15 sano kadib waa daw inaan qabanno ayuu yiri intaas waxa uu ku sii daray Xasan Gurguurte in dalab xasaasi uu gudbiyo xildhibaanada labada gole wuxuuna ka codsaday inay kalfadhigooda ku daraa 1 bil oo dheeraad ah isla markaana fasaxooda ugu heliyaan dalka iyo dadka maadaama ay taalo shaqo adag lagana sugayo inay go'aan ka gaaraan heshiiskii la gaaray waxaan ka codsanayaa baarlamaanka in shacabka Soomaaliyeed ay siiyaan fursad doorasho xor ah iyadoo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka ah waxaan baarlamaanka ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil kamid ah inay dib u dhigtaan si dalka loo hirgeliyo shuruucdii lagu hoggaamin lahaa ee doorasho qof iyo cod ah u dhaqan gasho ayuu mar kale yiri Xasan Gurguurte oo ah madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale madaxweynaha waxa codsiga dood ka yeeshay xildhibaanada oo ugu dambeyntii aqbalay in bisha ugu horeysa fasaxooda ay sii shaqeeyaan si kastaba talabada uu qaaday Xasan Gurguurte ayaa ku soo hadlay iyadoo khilaafka siyaasadeed oo horre oo ka dhashay go'aannada ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka waxaana kor iyo Puntland Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaana qaybaba ka mid ah Soomaaliya ka socda in bay kala tan diyaar garow dagaal iyo sidoo kale saasan dhil la colaadeed xambaarsan nagu soo bir daawad oo kamid noqon saaxiibada ugu xiran muqaalka la galay shir garow la sii wadaaga saaxiibta arintan qaybta faaladan ugu rab wad ku baahan tahay daawashada socodka wararkeena nabadgelyo.